dhanka kale shacabka deegaanka Kulaal ayaa tuuray reeryada nidaamka jeegaanta isla markaasina isu soo baxyo noocan oo kale ah ka muujiyey deegaanka Kulaal. Waxaanu ka hadlaynaa Soomaaliland, duulimaadka Soomaaliland ay nagu haysoo dalka ayaa ku soo weerartay. Waanu ka hadlaynaa annagoo degmada Kulaal ah, baa duulimaad kuma nin, iyadaa nagu duulimaada doori mayno, dowladeedana ma rabno doori, doori mayno anagu Soomaaliland iyo maamulkooda doona, aragoodana ma rabno, maamulkoodana ma doonayno. Dhulka iyaga ah anaga waa anagu waxa harti baxaanu baxnaa, harti wuxuu baxay waanu nahay, waa baxnaa haddaanu nahay Kulaal. Anagu waxaan leeyahay, anagoo wax hadlaya magaalada Kulaal la yiraahdo, waxaan leeyahay anagu dooni mayno jeegaanta iyo calanka yaro dulka wareegaalaysanaya. Waxa weeye dhulkii laqday waa la furay, annagu wadani baanu nahay, dalka yaga iyo dadkayaga baanu u dhimanaynaa. Waxaanu nahay Puntland, waxaanu hoos joognaa calanka Puntland, waxaanu ku dhimanaynaa calanka Puntland. Waxaanu nahay Soomaaliya, annagu ma nihin Soomaali diidka. Waxaanu u sheegaynaa dabadhilifka dhulka keenay wax allaale wixii dhintay inuu isagu sabab yahay oo isaga la weydiinayo, naloona saarayo maxkamadda Heeg naloo saarayo. Dan qabiil qabiil ma qabsado, run baynu isu sheegaynaa, qabiil qabiil ma qabsado. Waxaanu leenahay jeegaanta dalka aanu leenahay annagaana idin soo gelinay, haddana annagu diyaar inaan idinka saarro. Waxaana idiin sheegayaa geeri iyo nolol baanu kala kumaata dhex joogna, waanu qaadanaynaa nolol baanu qaadanaynaa. Waana ku dhimanaysaan xaqdaraana ku dhimanaysaan, islaam haddaad tihiin, islaam haddaad tihiin, dalkayaga hawl yari loogaga kaca. Waa markaasaynu kala nabad galla, islaam haddaad tihiin weeye. Wax soomaaliya, calanka soomaaliya wixii kala goyn karaa ma uu jiro. Ma doonayno anagu nin khasab nagu kaxayo yaraa Soomaaliland ku noqda iyo caburin. Waxaanu diyaar u nahay, Soomaali weyn baanu ka mid nahay, ma taageersanin maamul dadban iyo mid khasaba iyo mid Soomaaliland qabiil ku cadfan ma aanu qaadanayno yeelina mayno. Degmada Kulaal Soomaaliland dadka la yiraahdo nagu soo duulay ee gobolka Sool haysta iyo degmada Xudun iyo dhulka iyaga oo dhan kaasa naga dhexeeya anaga shacabkana. Waxaan leeyahay Soomaali aynu nahay, Puntland baynu nahay, guul aynu dalkeenna ku xoraysanno, iskana celinno. Gunistaaga dadka sheeganaya Yaasin Cabdiraxmaan Cawd.